السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل في وعن أول سبعة وضياء المركلة كسود وضاد وروحي بالك يا دوين هذي كسود جري هذيك نعاء وحجات مشان كان قد مضى الضد يكون وكن الحجات ليش كان أبو حاكم ذا شرب يا رضيا ما تبه ما ذي كده عند جلاد الدور نبا أي بالك أكتب يا خنا شركة سب يا رب كده كل حر أورج بوتيا أكيد ما كل ده جري إن رنا حسن سعيد وكمان أخذ دقائق في المرمى حبابنا وكشنتي إن هو قريب ولا يوم قاعد على تورت الدحسن أو تاريخ الجنوس لذلك دوري جيبوتي أمام الله فاس كاشي دمستو أخلونيال دور إكبيد دي جيبوتي وزارة دا وفافة داقا قابل سنة دوسة وزقارسون كواحي دوافتو إلا تشوشوك دانا سجا بوغاسي أو حد قد بكوا فعوبة وردة أمام أبوان كا حقا وركا عالم كان دور شوك حقا فارلم كلاجة طبقة دي دوكا تركيا يالغو صورنا يا إن هوش أي كرة عدو حسب جا عدالة دي يهرمان كي مدحة كي يا رئيس الوزارة دوكا تركيا رسول الطيب أردوغان انت سيد اوركي اوكوان حاتم لح اسدي اوكوان بسم الله الرحمن الرحيم اوركي احضالك اشي الديارين هيا ما تبه المدعي كدعي مجالة دور نباي دلك اتوبيا الديارة دمو ايبوها اون كانت افر ايالا باتن اولو بهي شركة الديارة جيبوتي ايرلس هيا ما تسكبس اهلو فريسيين بيجان كشي ملاي دلك اتوبيا أصيلا هو مدوسة ورابة يوريه موجودة مجالة دور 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 كيتوب يا إسماعيل عبدون الشركة سيوحا وصيبها بمتر كبغتية ديارة باسي وحنا ديارة باسي سارنا إليح أقف وحنا قبع وعني الشن قف أولبا أي هلسيين لربا سيقف يوبو هلسنا وحا لجيه حرومها عافمات المجالة دور دبا وحنا كل ديارة شركة سيديارة الله أم حارستي إلمي قمانها أو وكيل كا السوجي إيبان وحا وقبرونا إلمي وهم حارستي سيدنا لجنك ورابيو أصيلا دي إيمانو كسي إيه لدي يا قرابة دي وكب إنا لله وإنا إليه راجعون أبريها ضبه السوق عاصمة جيبوتي وحلق الدراني اقتيمها قوت الضرورة أو إلك اسكو الشراني أصلادها أرن تاسي وحلو سو ديارسي حاوى محمد يوسف أو كمدا صحفيين تلانتا أفكا عربية إذا عدى جيبوتي bariyahan dambe waxaa jira korukaan ku imid qiimaha raashinka oo daruuriga waxaa laga dareemi kara qiimaha bariiska iyo saliidda iyo caanaha arintaasi waxay muujisay walaac aad u badan dadweynaha oo kala kulanay ka war raashinka maciishada oo qaali noqotay waxaan ka shaqeynaynaa waa inta dad inta ka sii yarba jira oo inta aan haysanin rubci sonkorta ha noqdo soddon faran kiilo duu noqdo 120 bariiski 120 mo noqday saliidii lagama iibinayo 4 mooyro lagama iibinayo taasadii 800 faran bay noqotay taasadii caanay waxay noqotay 1800 soomaali 2600 bay noqotay 2600 bay noqotay 2600 bay noqotay bariiski sidaa oo kale uu ka daran yahay taasadii way ka daran tahay iskiilooga wax makaroona wax la siiyaa 900 faran soomaali kale wuxuu dhan saas u qaali uu yahay waxaan iibinaynaa waa waxa wax la kalena waa la leeyahay wadanka dawladda wadaniga ha u gulmato ha ka hadasho dhibaatada dadka haysta ganacsatada soo dejisay raashinka waxay noo sheegeen in ay sabab u tahay sicir bararka iyo qiimaha shidaalka oo aad u kordhay waxa arintaasi faahfaahin dheeraad ah naga siiyay Cabdiraqiib Saciid oo ganacsata qiimaha kordhay maaha wax cusub waxa si jirta sabab qura oo loo aanayn karo taasi oo ah fursadii shidaalka oo halkii ay ka ahayd $19 iminka kor u dhaaftay 4 jibaar qiimaha gaadiidka ayaa dabeysana kordhay waana ta keentay sicir bararka sida ay aniga ila tahay xafiiska tirakoobka ee hoos imaada wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegtay in ay jirto sicir barar bil walba taas waxaa noo sheegay agaasimo ku-xigeenka xafiiska tirakoobka Idris Cali Sultaan sicir bararka la soo xafiis waxa uu bilaabay 1999 waxaa waxa ay dawladdu ay fahantay in haddii dawladdu la socdo hay'adda siinaysa dadka dawladda in la ogaado sicirka sicirka alaab soo socda iyo laakiin jago waxaan wadaa salaas samato samaha la socda bil walba waxaan soo saarnaa shurnaal waxaan soo saarnaa 4 page oo muhiim ah in dadka wixii kordhay iyo aan wixii dhaawac kordhay bisha aan ku jirin taas oo ku qiyaasnaa bishii hore 3 bilood oo dambeysay ama sanad ku dambeeyay waa rima oo tadaluun xoog buu kacay oo 100% ma qiyaasnaana wanta uu kacay sanka saarnaana waa si amana noo gaara oo international caanaha dawladdu waxay keenay jireen wadamada yurubta oo waxaa ugu sii wacan
inkastoo ay suurtagal ay noqon weyday inaan la kulanno mas-uulinta wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha taasi oo ay ka gaabsadeen arrintii aynu faahfaahin lahaayeen oo ka mid ah qiimaha sicir kororka xerada qaxootiga cali cabdi ee gobolka cali sare waxaa maantay shalay lagu qabtay munaasabad lagu qaybinayo raashin tallaabadaasina waxay qayb ka tahay tallaabooyinka lagu gargaarayo qaxootiga waxaana ka faa'iidaystay guud ku dhawaad 6500 qoys oo badankooda kasoo jira dalka soomaaliya waxaana u jeeday hawlahaas lagu qaybinayo wakiilo ka socda usaid hcr banta gudiga qaxootiga dowladda gaasimaha ee dadka kulanta qaxootiga ee onaars mudane cabdullaahi cilmi xudeen sidaa la ogsoodo xerada cali cabdi iyadoo ku taala gobolka cali sadex waa xerada keli ah ee ay ku sugan yihiin qaxootigo kadib markii la ogaaday in mudane xasan saciid oo qumani ku dhaqaaqay falmarin xabaabin oo ku sheegtay in uu qoray hadduu ugu magac daray qaybta baxsan ee taariikhda gumaysiga dalka jabuuti amaba lafas kashe degisto ah kulmadda jabuuti ayaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka qaabil sina booseer isgaarsiintu waxa ay go'aansatay in la joojiyo ka ganacsiga buuggaasi oo xadgudu ku ah xuquuqda qorinta amaba abwaanka waxaana la sheegayaa in fikraddaasi uu ka xaday buug lasoo saaray 1917 oo ay qoreen laba nau dhashay dalka faransiiska go'aanka wasaaraddana waxaa maanta lagu shaaciyay wargeyska la nation ninkaasi waa xasan saciid qumbane waxa isku dayay in uu khaayimo foojignaanta mas-uuliyiinta saxaafadda qaranka iyo xarumaha lagu gado bogaagta agaasinka shirkada badbada xadiidka ee jabuuti ayaa ka wargelinaya dadweynaha in la hagaajiyo badbada xadiidka tan iyo habeenkii xaray tareenka hay-adu sida khudaarta iyo inuu dadweynaha ayaa si caadi ah u socda goobtaasi oo maraya xagga horarka aha caalamkana qoysaska iyo dadkii lagu afduurtay u dhashay kooriyada koonfureed ayaa iyagu raba amaba rajeynaya in loosoo sii daayo dadkaasi faallada warkaas waxaa noo haya wariye cabdikariim xasan adagayaa u dhexaynaya maanta gelinkii dambe kooxaha talibaanimiinta ee afduubka u haysta 23 qof ee u dhashay dalka kuuriyada koonfureed iyo labada kale ee u dhashay dalka jarmalka iyo qaar ka mid ah madaxda habaynka ee dalkaasi afghanistan oo iyagu matalaya xukuumadda dalkaasi afghanistan waxaa la wadaa hadalladaasi ay la xidhiidhaan sidii ay xukuumadda dalka afghanistan usoo furi lahayd dadkaasi afduubka u haysta kooxaha talibaanku oo lagu qataashay khamiistii hore degmada gazni ee 40 kilomitr xagga koonfurta kaga beegan magaalada kabul ee caasimadda dalka afghanistan hageeskana yuusuf axmed iyo afhayeenka kooxdaasi talibaanka ee afduubka u haysta dadkaasi ayaa isagoo khadka telefoonka ugu waranaya wakaaladda wararka ee isp waxa uu sheegay inay leeyihiin oo ay dad qabaan inay u dhashay dalka jarmalka iyo 4 qof oo kale oo reer afghanistan ah oo 4 lagu afduubtay degmada wardaac oo ay ku dhawaaqeen kooxahaasi talibaanku in laqudha kaga jaray waxna ay ka dalbadeen kooxahaasi talibaaniyiintu xukuumadda dalka afghanistan inay orda ka dhigto ilaa iyo tobanaye maxaabiis talibaan ah si ay iyaguna dadkaasi u sii dayaan haddii kale dhammaantoodba waan toogan doona ayay idhaahdeen wararka ka imanaya dalka turkiga waxaa lagu soo waramaya doorashadii xagga baarlamaanka laga qabanqaabiyay dalkaasi in guusha ay ku raacday xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee madaxa uu ka yahay ra-iisul wasaaraha turkiga tayib recep tayib erdogan mar kale iga cabdikariim xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee akp ee madaxa ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka turkiga recep tayib erdogan ayaa ku guuleystay doorashooyinkii xagga baarlamaanka ee ka socday dalkaasi turkiga waxaana la sheegay inuu xisbiga ra-iisul wasaare tayib erdogan uu haddii aqlaabyadii kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi turkiga isagoo ku guuleystay codadkii doorashadaasi 174 hase yaatee waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare tayib erdogan ay sugayaan hawlo waaweyn oo laga qabto dalka turkiga gudihiisa
يدعو مرك هرون لغفر ليو إنو صوم لغعبو مشرع حزبي جيسا وقا يبكاتا دورشة ملاحكي لماذا يكد إدو تدى ولنك دل كاسي تركي غير بيدي جيسا أمرك إتنا وحا على بسو وياها إنو يكرر هريدو وقلها بارلمان كي دل كيسا إنو عيدن كدل كتركي غير كغو دل كعراق بيدي جيسا سنو حيدانها أدوسو سيبو أو عاك توسو مريو دل هدى PKK وقدم بيكنا رزل وزارة إرسل تاي وردغان وحا على بسو وياها إنو صورو Avec un peu plus de 20% des voix, le CHP principal. حدا هورك حالم كنا أبوجرا ليش ولا بعطف فيا كم فشل بدور قد عن مجلة جرنا دوبك فرانسيسكا حرب دوا دكتورنا دوا لبس ورا من بيجت كده بركي دوك سلوك قد عن قبيل بنا بحدي وركس يوركس كده ما عن مس عن Le bilan est lourd,